xisbiga kulmiye waxa uu taageerayaashiisa ugu baaqayeen maalinta bariga ay sameeyaan isku soo baxa ballaarankaasi oo ka dhacay degmooyinka iyo gobollada kala duwan ee Soomaaliland wariyahayaga maxamed farax oomaade ayaa warbixintaas ka soo diray hargeysa xisbiga muhaafidka ee kulmiye ayaa taageerayaashiisa gobolka maroodi jeex waxa ay ugu baaqeen inay si weyn uga qayb qaataan maalinta berita oo ay leeyihiin jadwalka ololaha doorashada dumiyaha ololaha ee gobolka maroodi jeex ee xisbiga kulmiye xildhibaan axmed cabdi kiichaande oo shir jiraad ku qabtay magaalada hargeysa ayaa arintaasi taageerayaasha ugu baaqay waxaana hadaladiisi ka mid ahaa waxaan doonayaa in yaro iclaana inaan sameeyo oo berito sida loo dhaqmayo iyo sida la yeelayo aan sheego anigoo ah guddoomiyaha guddida ololaha ee xisbiga kulmiye ee gobolka maroodi jeex marka hore walaalahay iyo maxaa kula taageerayaasha xisbiga kulmiye ee gobolka maroodi jeex mahadnaq ballaaran ayaan uga sidaa guddoomiyaha xisbiga kulmiye isla markaana musharaxa madaxweynaha ee xisbiga kulmiye mahadnaq weyn oo ballaaran ayaan horta uga sidaa taa waxaan doonaya inaan gaarsiiyo wuxuu yidhi ka mahad celinaya taageeradiinna maxaan ku lahaa maanta aad taageersantihiin iyo haddii labadkaleeyey intii badnayd aad soo taageeraseen xusbiga kulmiye ayuu guddoomiyuhu yidhi ka mahadnaqaya aniguna mahadnaqa runtii aad iyo aad baan ula wadaagaa walaalayaal waxaa la gaadhay waqtigii aynu cududeenna iyo maxaan ku lahaa ololihii uu bilaabanaya ayaa la gaadhay waa waqtigii aynu muujinaynay taageeradaan xusbiga u hayno iyo taageeradaan u hayno musharaxa muuse biixi cabdi maxamed faarax oomaade wararka warbaahinta SBC hargeysa